صاحبيال مقال gaaban ayaa lagu soo gudbi doonaa dareenka dhabta ah caawa ka taagan wadanka Kenya khaasatan xaafadda Islo ay Soomaalidu ku badan tahay dadweynaha aan ku qiyaasay 100,000 oo qof ayaa halkaan isugu soo baxay waxay si dhab ah oo dareen loo xuseeyaan calanka Soomaaliyeed runtii waa dareen aan la saadaalin karin dadkan ma jirto cid isugu wacday cid lacag siisay cid ballamisay hase yeeshee qof walba waxa uu ka soo baxay gurigiisa isagoo ku labisan calanka hooyo ee Soomaaliyeed gabdhuhu waxay tumanayaan baraambur raggu waxay tumanayaan dhaqankii lagu yaqaan ee waalada ama sida ay taqaanaan dhaantada gabdhuhu waxay tumanayaan baraamburkii marka runtii waxaa muuqata dadku in weli qalbiyadooda ay leeyihiin waxaa muuqata in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad kaliya duruufaha nolol la'aanta ay soo wajahday balse ay yihiin dad maxaa la dhahaa nabadda jecel horumarka jecel halkan waa qurbo ay ku yihiin si mataqaanaa dhib la'aan ah buuq la'aan ah dagaal la'aan ah ay xusayaan waxaana xaqiiqa oo hubaal ah qofku marka uu qurbaha ku nool yahay waxa uu dareemi karaa baahida ay leedahay dalkiisa hooyo marka qofku marka uu qurbaha tago fahmi karaa dalkiisa hooyo iyo qiimaha uu leeyahay dadkan oo idil dhalinyaro ay badan yihiin qaarkood waxa laga yaabaa inaysan guriga Soomaaliya tagin marka haddana wuxuu diyaar u yahay inuu waddanka inuu xuso calankiisa waliba si dhab ah oo dareen leh marka gawaari ay soo qaateen waxay soo qaateen calaamadii intii haddana sida nabadda ay u ilaalinayaan wax dagaal ma jiro wax buuq ma jiro wax isku dhac ma jiro qof walba waxa uu muujinayaa dareenkiisa si caadi ah ana runtii waa dareen ay adag tahay in laga helo dad Soomaaliyeed hase yeeshee kuwa qurbaha ku nool oo dhalinyarada u badan way muujinayaan qalbiga haddii aan kaamirada soo dhaweeyo ishayna inta ay qabato dad ayaa muuqdo oo wado walba ah waa meeshan wado isgoos ah waa intuu alif street baa laa oo magaalada Nairobi xaafadda Isli marka isgooskan waxa ku sugan dad aad u fara badan haddaba daawadayaal muuqaalkan runtii waa mid xamaasad iyo dareen gooni leh aniga runtii farxad ayuu u dhaliyay maadaama uu ka duwan yahay waxyaabihii aan ku fikiri jiray maba isleeyahay Soomaali intaan la eg si calankooda u xusaan isugu imaanaya hal meel dadku waxay dhahaan Soomaaliya way kala qaybsanaydaa Soomaaliya Djibouti ha noqoto Soomaaliland ha noqoto koonfurta galbeed ha noqoto Soomaali galbeed ha noqoto Soomaali NFD meel walba ay joogaan waxay rabaan in ay isku imaadaan marka anaga caalamnimo kala celin karo sidaan oo kale gaariga fili sidaan oo kale waxaan xustaa habeenkii 26 Juun markii ay qaateen gobolada waqooyi nimada sidaan oo kale isku soo baxnay xaafad walba dadku ay soo baxeen ayagoo qurbo ku nool marka dareenkaasi wuxuu tuksinayaa dadku in weli ay qalbiyadoodu nool yihiin waxaa jira khilaaf siyaasadeed waa jira dad isku dhac waa jira oo siyaasiyiin iskhilaafsan yihiin laakiin dadku shucuurtu waxa laga yaabaa dadka hadda meeshan jooga waa u jeedin maanta inuu kuwan ka soo jeedaan Soomaali galbeed kuwan Jigjiga kuwan ka soo jeedaan Somaliland haddana macnaha dareenkooda ma qarinayaan oo si dhiba ay dareenka u muujinayaan walaal dhalinyarada intii wax oo mataqaanaa hal kelmo iyo laba kelmo u toodi karmaan gawaari bay soo qaadanayaan calankii bay wataan waa dhalinyaro wuxuu si calankooda marka runtii waa arrin aad u farxad leh oo qof kasta oo muuqaalkan daawanayo hal la gareeyo dhalinyarada Soomaaliyeed ha dhiigi geliyo markaan haddii aad meeshaan imaatay caawa waad muuqaalkan dib ka daawan doonto waxaan ku leeyahay aad baa u mahadsan tahay sida calankaaga xuseedo runtii waa arrin wanaagsan oo ku dhiirashadeeda adag tahay marka waxaa koobi kara maaha dadku isku soo baxeen gabdhaha sida baraamburka u tumanayaan waxaa caawiyay si cajiib runtii macnaha haddii dhaqankoodii ay ku muujinayaan sida maalintooda waa dareen cajiib Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha noolaato ha waarto صاحبيال runtii marka dareenka halkan ka jira mid lagu soo qiyaasi karaa hal kelmo iyo laba kelmadan badana laakiin dadku waxay sheegaan in Soomaalida ku nool Kenya aysan haysan wax xorriyad marka arrintan oo kale marka aad fiiriso iyadoo waddankan weli oo ka jiro lockdown-kii aan la ogoleen xitaa xafladaha aroosyada ee waxa la midka ah la dhigo haddana macnaha dadkii way isku imaanayaan way dabaaldegayaan waxay rabaan bay sameynayaan
marka waxaan dhihi karaa aniga fikirka qaldan ee Soomaalida halka lagu dhibaateeyahay wuxuu u muuqdaa mid iska buray maadaama dadku aysan jirin cid qashqashaadeed wax dhibaaya ma lahan riyad way waxay la hantida guryahan dhisan u diidan Soomaali waa dhistay marka waa in moogtahay deegaanadkii ay meeshan deegaansadeen waa in abaalmarinteeda helaan marka runtii waa dareen aan inaga caadi ahay sida dadku halkaan u soo xaadireen waxa weeye runtii wax aan iraado ma aqaan waxaan dhihi karaa magic wax mucjiso ah waan hal kalmo iyo laba kalmo aan lagu soo koobi karin ee dhalinyarada sida calanka u wataan quruxdooda gabdhaha wiilalka شعورتا صوماليا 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 هو لايف معوي Soomaalida meel walba ay ka soo jeedaan Soomaali Kenya Soomaali Itoobiya waxa rabtid magac arab ku darabay dadkan waa Soomaali baa ana meel walba ay tagaan calankooda hooseeyaan dareenkooda way muujinayaan cid ka qari karta malaha cid xakamay karta malaha dad hadii uu sameeyo hadda tiraado waxa tii Soomaali Hiblaayo Soomaali Kenya Soomaali Djibouti Soomaali Somaliland Soomaali sinjigana miday waa isku wada dhig 26 June sidaan bay u dabaaldegayaan kooda luliyo sidaan bay u dabaaldegayaan Djibouti waa la dabaaldegi doonaa maalin kasta waa dabaaldegayna macnaha Soomaali baa leh Soomaaliya hanolaato oo hawarto intii waa dareen cajiib ah muuqaal qurux badan oo si live ah u tabinayo waa markii ugu horreeyay ma filayo oo sidaan kale live tabiyo ku dhayda dareenkayga iyo shucuurteeda waan isceli kari waayay intii waan jiifay furjaan isku diyaarinayay markii aan sawaxankan qayladan maqlay waan soo baxay aniga waxaan maqayasanay dagaal iyo wax la mid inuu jiraan laakiin marka arkay dhalinyaro calanka wadato oo la socon kari waay jaagad baan soo gashtay waan soo baxay qalabkiga soo qaatay si aan muuqaal qurux badan uga duubo abaal mariyo waan u soo bandhigay quruxda ay waxa ay sameynayaan marka intii saaxiibayaal inaba caadi maaha haddii muuqaalkan uu soo gaaro la argaraya kaamirada haddii aad ii soo dhaweeyey waxa weeye macnaha ilaa isheeni meesha ay qabato dibbaad dhanka kale sidoo kale lamid wahay luuqan haddii ay kaamirada la aadno waa lamid macnaha wax oo lagu soo koobi karo maahan halkan marka saaxiibayaal runtii waa wax aan inaba caadi ahayn gabdhaha baraamud bay muujinayaan ragga qaantada bay ciyaarayaan muuqaalkii quruxda badnaa oon ka duubayna halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibayaal inta aan muuqaalkiisa kala kulmayno sidaa iyo nabadgelyo mahadsanid